dowladda britain ayaa mar kale ku dhawaaqday tallaabo adag oo ka dhana soo galaetiga sida sharci darada ugu soo qulqulaya dalkeeda sidoo kalena lagu dhimayo socdaalka dadka ka imanaya midooda yurub haddaba qorshayaashan maxay yihiin boqortooyada ingiriiska ayaa ballan qaaday in ay wax ka qaban doonto socdaalka aan joogtada ahayn kadib markii tobonnaan kun oo qof oo ajaaniba ama soogaleti ay ku yimaadeen dooma yaryar iyagoo kasoo gudbaya kanaalka ingiriiska kana imanaya qaarada yurub sanadihii lasoo dhaafay anadihi ugudabe britain waxay furtay qorshayaal fiisayaal dalkujooga kuwaas oo ay ku magangelinayso dadka ka imanaya ukraine iyo hong kong oo ay horegumaysan jireen waxana dowladu ugu baaqday shirkadaha ka howlgala dalka britain inay shaqaalaysiiyaan shaqaalaha caalamiga ama shaqalaha jaanibka ay kasoo qaadeen dalalkaasi xogta waxay muujinaysaa dadka soo gelatiga guud sanadkii ii in lagu qiyaasay hal dhibici milyan oo qof oo ka baxsan socdaalka saafiga oo ah unoo qof xafiiska tirikoobka qaramada midoobay ayaa sheegay bishii mey in ku dhowaad hal milyan oo yimid dalka britain aanay u wada dhalanin midoga yurub hadaba maxaa iska bedelay qorshaha socdaalka saafiga ee britain i sanadkaasoo ka horeeya haftida rxi waasoo galatga lagu iyaasa qof wasiirka arrimaha dibadda ayaa isaguo war uu soo saaray isniintii waa kusheegay in dowladu ay sare u qaadi doonto heerka ugu yar ee mushaharka shaqaalaha jaanibkana dhiganta iyo sideed boqol lacagta maraykanka laga bilaabo heerka ay hadda ku sugan tahay oo a oo bownd una dhiganta aeiyooon un oo dolar dib uhabayntan lagu sameeyey liiska shaqooyinka marka laga reebo yaraanta awgeed in la adkaynayo xeerarka ku saabsan in shaqaaluhu keeni karaan qoysaskooda isagoo oona sheegay in socdaalka dalkani uu aad u sarreeyo wuxuuna u baahan yahay inuu hoosu dhaco maanta waxaanu qaadaynaa tallaabooyin ka adag kuwii hore oo ay dowladihii hore ay sameeyeen qorshahan ayaa looga golleeyahay in saro loogu qaado mushaharka ugu yaraan soo galatiga boqortooyada midooga waxaana ay tallaabadani arasal wasaaraha britain ay tahay mid cadaadis lagu saarayo soo golatigu inay kasbadaansadx meelood oo meel haada hadaba sidoo ale arintani waxay saamayn doontaa ardaydii waxbarashada u tegi jirtay dalka britain oo markay waxbarashadooda ay dhammaystaan dalban jiray deganaanshaha balse waxa ay sheegayaan qorshayaashani in marka waxbarashada ay dhammaystaan dib loogu celin doono dalkoodii efc balaas xawaalo taaj bangiga iyo adeega isgaasiinta oo ku suurta gelinaya inaad soomaaliya qiimo jawo ku soo wici kartid waafi ab kala soo deg ab storeka ama balay storeka waafi isku xiraha qaran joogta iyo qurba joogta